waxaa arkaysaa maaragtay kubadda hadda maaragtay waddankeena laga ciyaaro xitaa maaragtay Serie A-da waxaa arkaysaa kubadda markay halkan soo aado maaragtay ciyaartooydii oo dhan oo halkan wada imaanaya arkaysaa positionno waxaa arkaysaa weyn badan oo iska furna arkaysaa macnaha marka taasna waa qalad marka Per quanto riguarda la Lazio, بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبيال وبوليموك فوتبول أكاديمي كسو دواو 10 آد مهم wax badanna kaa maaragtay sheegay caawin doona mustaqbalka hadduu ilaah yiraahdo haddaad tahay macallin iyo haddaad tahay player intaba kubadda cagta sideedaba waa shaqo kooxeed haddii adiga aad tahay ciyaaryahan wanaagsan balse aadan haysan ciyaartooy wanaagsan runtii waa aad baad ugu dhibtoonaysaa marka sidaa darteed waa muhiim inaad haystid ciyaartooy aad wanaagsan si maaragtay kubaddana aad ugu maaragtay sheeg raaxaysato ciyaaristeeda maaragtay shaqadaadana ay kugu fududaato bismillahi raxmaan raxiim formationno aad maaragtay u kala duwan ayaa dunida caalamka maanta laga ciyaaraa kubadda cagta top leagueska markaa fiirisid maaragtay sheega Serie A-da Talyaaniga Premier League Ingiriiska La Liga Spain iyo muxuu ahaay sheega kan Jarmalka iyo kan Faransiiskaba formationada laga ciyaaro maanta adduunka waxaa ugu maaragtay caansan 4-4-2 iyo 4-3-3 iyo 4-3-2-1 ama 4-2-3-1 ama 3-5-2 formationadaas waxay kamid yihiin kuwa ugu caansan maanta kuwo kale way jiri karaan laakiin muhiimadda cashirka maanta waxaa waaye sidee formationka maalintaas rabo macalinka sidee loo ilaalin karaa macnaha qaabkee u ilaalin kartaa okay tusaale ahaan ciyaartooyda dhan sooma gelin garoonka maaragtay dhowr maaragtay ciyaartooy aan soo geliyey waxaan kaliya maaragtay si ay u fududaato fahamka okay tusaale ahaan waa back fourkii waaye kooxdan kuwan waa back fourkii kooxdan kasoo qabo kooxda waxay ciyaareysaa maaragtay waxay rabtaa in shapekan oo diamond shapeka inay ilaalisay rabtaa kooxda kasoo qabo tusaale ahaan okay aw kubaddi ciyaaryahankan ayaa kubadda wata kasoo qabo diamond shapeka macnaheeda ciyaaryahanka markuu ciyaarayo position macnaheeda ma inuu hadduu ciyaarayo positionka inuu taagnaado halkan iska taagnaado maanta oo dhan maaha macnaheeda ciyaaryahanka dhaqaaq buu sameynaya tusaale ahaan ninkan baa soo raacay waa uu kasoo tegay halkan buu yimid ninkan iyo ninkan iyo ninkan maxaa la habo markaas inay sameeyaan way dhaqaaqayaan dhaqaaq bay sameynayaan ayagoo ku fikiraya diamond shapeki okay ninkan dhaqaaq buu sameyn halkan dhaqaaq buu ka sameynayaa kan dhaqaaq buu halkan ka sameynayaa kan dhaqaaq buu halkan ku sameynayaa waxaa sameysmay diamond shapeki halkan ku sameysnaa halkan buu ku sameysmay marka haddii kubadda aadan wadan oo maaragtay sheeg mar waliba mas-uuliyad baa ku saaran kubadda wado ama ha wadan mas-uuliyadda ku saaran waxay tahay kubadda markaadan wadan dhaqdhaqaaqaaga iyo qaadashada positionka aad qaadanaysid waa mas-uuliyad ayada lafteeda tusaale-aan ka waran haddii saaxiibkaagii halkan joogay maaragtay sheeg aad kusoo dhawaato oo ninkan kusoo dhawaado oo kan kusoo dhawaado halkan ciyaaryahan baa qalqal idin geli kara afartiinaba macnaha haddaa kan dhiibto ama kan ama kan ama kan raacashadooda kulligood ku qaadamayso 4 second ama 5 second ku qaadamayso sidaa darteed waa inaad ilaalisaa positionkaaga waa inaad ka dhaqaaqdaa saaxiibkaa tusaale-aan haddii sidaan dhacdo sidaan uga dhaqaaqdaan adinkoo ilaalinaya positionadiina ninkan waxay noqonaysaa ciyaaryahan gooniya inuu raaco kan ciyaaryahan gooniya inuu raaco kan mid gooniya inuu raaco markaas waxaa sameysmaayo ama fursado baa jiraya waxaa furmaayo sbaceyo meelo bannaan baa furmayso markaas ciyaaryahankan wuxuu haystaa dhowr maaragtay go-aan oo si fudud ku qaadan karaya kubadda ama hadduu rabo ninkan buu siin ama hadduu rabo kaa buu siin ama hadduu rabo kan buu siin ama gadaal buu usoo celin control
buu markaas helaya yarkan haddii uusan saaxiibkiisa kusoo dhawaanin. taas runtii waa maaragtay in cashir kale aan uga hadalnay eed, laakiin muhiimadda waxay ahaaday qaabka aad u ilaalinayso formationka ama qaabka aad ciyaarayso maalintaas, positionka aad ciyaarayso maalintaas, qaabka aad u ilaaliso. Diamondka haddii ninkaa marka hadduu xoogaa maaragtay gadaal usoo dego maaragtay soo kubadsi wato, waxay noqonaysaa marka mar walba inaad maaragtay niyadda ku haysto distanceka ama fogaanteeda in dhexeyso, ninkan wuu soo noqonaya, kan wuu soo noqonaya. Marka sidaa darteed kubadda cagta waa shaqo kooxeed, ma aha shaqo qofeed. Muhiimadana maaragtay waa maanta cashirkan uga hadlayna waxay ahaaday ilaalinta ama qaabka maalintaas aad ciyaarayso diamond shape-ka ah. Marka runtii kubadda cagta waxaa waaye 10 iyo boorto waaye, halkan hadda waxaa ku jirto waa 8 oo kaliya, 2 ka maqan. Marka sidaa darteed haddii laakiin qaabka ilaalinka diamond shape-kan aad fahanto maaragtay way fududaanaysaa markaas in qofka positionkiisa uu ilaaliyo. waa Boolimoog saaxiibayaal, Boolimoog Football Academy, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina. cashiro kale na waa jiri doona haddii la yiraahdo aan uga hadli doono maaragtay sheegeen arrimo kale oo maaragtay ku saabsan qaabka ciyaarista kubadda cagta 11 vs 11. wixii su-aalaad qabtaan waana soo weydii kartaan. waxaan rajeynayaa in kubadda cagta Soomaaliyana maaragtay wax badan iska bedeli doonaan sanadaha soo socda, sababtoo ah waxaa arkaysaa maaragtay kubadda hadda maaragtay waddankeena laga ciyaaro, xitaa maaragtay Serie A-da waxaa arkaysaa kubadda markay halkaan soo aado maaragtay ciyaartooydii oo dhan oo halkaan wada imaanaya arkaysaa, positionno waxaa arkaysaa weyn badan oo iska furna arkaysaa macnaha. marka taasna waa qalad. marka waxaa waaye qof waliba waa in booskiisa oo ilaashada, macnaha mas-uuliyadda saaran qof waliba maaragtay waa positionkiisa. wuxuu ciyaarayaa kubadda asigoo positionkiisa ilaalin. tusaale ciyaaryahanka halkaan ciyaaraya hadduu dhaqaaq sameeyo oo meel kala tago asoo kubadda ku fikiraya, macnaha niyadda wuxuu ku haystaa in booskiisa uu furan yahay. marka fursadda ugu horeysa oo helo waxaa waaye qofkan maaragtay inuu booskiisa maaragtay u yimaado. haddii kubadda markaas asigoo maqan ee kubadda halkaan ay kasoo aado, dabcan asxaabtiisa baa ka fargaraynayso, bilaa dhowr second waa la ka far abgarayn karaa qofka, waa la maaragtay loo buuxin karaa booskiisa. laakiin wuxuu ku fikirayaa kullama oo jaanis helo inuu booskiisa soo noqdo markaas. ama haddii halkaan saaxiibkiisa lagu haysto kale waa inuu gadaal usoo digaa saaxiibkiisa, qofka markaas booskiisa ilaalinayo inuu booska u buuxiyaa. macnaha tusaale ahaan triga booskiisa joogaa, ninkan halkaan buu ka joogay, halkaan maaragtay booskiisa eed wuu ka tegay, halkaa buu aaday, ciyaaryahankan baa soo buuxiyo. marka wuxuu noqonaya halkaas soo buuxiyo dhowr second inuu u buuxiyo halkaas ilaa oo fursad ka helayo bruniga markuu halkaas aaday isbedelaan laba qofka booskiisa u yimaado. marka kubadda cagta maaragtay sideedaba waa shaqo kooxeed, muhiim waaye, waa in la isla shaqeeyaa. tusaale ahaan qofka baalkan ka ciyaarayo waxaa laga yaabaa inay isfahmaan, labadan inay isbedelaan, waa macquul maaragtay isheeg. macalinka muhiimadiisa waxaa waaye in uusan arkin positionkaagii oo furan oo iska furan oo maaragtay si macno darro ah adoo maaragtay shaqo meel aan lagu dirsan iska joogo. marka sidaa darteed kubadda cagta waa shaqo kooxeed. aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Per quanto riguarda la Lazio,